Mahatsalit. Susana ye, mashan mahsusta. Mahanu hasusa waayena. Wa mesh aan isku baran labadeena. Haban ka saban ayay runti aad iyo aad aan u nacaanin markaan ogaaday. Adiga in aad haasta markaan ogaaday. Run ahaanta aniga xataa waan nahay markaan ogaado qofkaad adiga tahay. Adiyad waa wareegto maanta. Sanada badan kadib annagoon aadna ka cabsanin oo aan dhuudhuumanin ayaan isla meesh fadhinna. Aha, aniga baa sidaasi i aamin. Aniga qofka dhuumanayna ama qof aan ka baxsanaynin si xurnimo ayaan meeshaan kuula fadhiyaa. Ha, xurannada. Cid aan ka baqayno ama aan ka dhuumanayna ma jirto. Ka gudub, indhaha quruxda badan dartood ayaan u wadacbaynaa. Caafimaad ii wacab. Caafimaad qab. Suusa, waxaan kuu sheegaa saacaddan ka bilow cidna kala geyi karta labadeenna ma jirto. Noolashayna si xur ah ayaan u wada qaadanaynaa oo farxad weliba ku dheehan tahay. Qalinka ma gaaray anuufan kuu qoraa waraaqdan? Caaki fadiga, isdaji maxaa kugu dhacayna cidna kala geyin karta ma lahan. Hadda naagta waad furto maxaa dhacayna yaana kala geyin karo? Ha ha, waa runta. Cidna kala geyi karta ma laha. Aan firi, tan aadi macda cunno. عفمت لي رونتا هاي معان ان هدي ادركتي ان كعنا نوح انينا قول كي انسك سي ادي لها عشرة اي وحيا واسا انسك اخري لها نوح اوكي نغليت ويل كي اسك بحدي ارتا وحارتنا سميسو انيقا عاو هردي اقام صور دعيسو وحا ان سمينا ما اقانو maalmaha waa ka gudbaynaa. Hay, aniga waa kacaya. Hay, waayahay waa kici kartaa. Hooyo macan, hooyo adig maxaa samaynaysaana? Adigoo gacmaha iyo wejiga iska dhaqan ma iska baxay micnaha? Maya, wiilkay, wejigayga maxaa ku yaalo? Waxba, laakiin aniga waxaan u malaynayay gacmaha iyo wejiga inaad iska dhaqaysidno. Nadaafadda xoogaa muhiim waa, macquul maaha. Aa, sidaas darteed aan kuu dhahayno. Wiilkayga, adiga maa nadaafadda i baraayo. Aniga qof weyn ayaan ahay, wax walbuna waa aqaanaa. Xoogaa banaanka ayaan rabaa inaan aado. Ha ha, waa saxan tahay. Kulaasha qajafteeda ayaan dareemay. Maya, nyaanyuur leh wax kale maa hoyno. Hay, wiilkayga, burahe guriga yeesa soo galin. Shalay waad ogta armaajada mid ku dhuumata, alaabtayna iga jijibisa. Aniga xataa ma dareemin. Marka iga ilaali wiilkayga. Waxba ka walwalin, ahoy qurux. Aniga burinaayo nyaanyuurta, alaabtan waa runa adiga gudaha iska sii gal. Alaabtan macnaha si ay u soo sheerino cuntada. Iga dhaafiyaq, wiilkayga hol badan ayaaba qabanaysaa naagti ku gursato. Nasiib ayay leedahay. Wax walba adiga qabana, sida ahaato waan baxay. Sogal qurxinta kale qabow ku qabto somaha. Ha, laakiin wax walba waxaa iga darnaan lahaa hooyada inay qabato. Waay, hadda waa ku bari hooyada musqusha intay ku jirto ee goorgoorta ee soqolkeeda aadin soo bax soo bax soo dhaqso. Hay, waay, hooyada maxaa dhahaysa? Aniga waxaan doonaa dhoo xabiibtideeda. Nakeen adiga leh ameeshan ka badbaadi, gaarigan ku saar soo bax. Nakeen guriga u geyna. Socar, socar, socar. Hay, soo bax. Luga soo kala qaad. Soo bax, dhaqso. Nakeen, dhaqso, dhaqso, dhaqso. Ha, hay, nabad. walaal shawilkan shee waayne macantiidii khatar waaye, laakiin anigii abuu waaweyn maxaa noo dhigtay fansi baa ogaadee. Ilinka awoola leelihiin maxaa yeele marka anii walaasha xanuunshan ilinkan daaweeshiin. Waan ku jeclahay walaashiidii. Caruurtaydii kanaan idin soo sameeyey shaaha ku caba hayadi. Wadmaasanta iyo dhimacan. Caasimada xagee qabateena? Saaxiibtaydii aaday cashare la soo akhrisina u imaanay. Okay, caafimaad iigu cuna hayadi. Shaqada laga soo wacooyaa? Ka qabo qabanyaan lagu raagsanina dhaqso. Halo.
isla hadda yani wala shay yar aan hayay orto orto aniga hayni ort bax okay way adreski soo dir aniga hadar tan imaanay okay way idana ma jecla in qof kale shaqadiisa ay qabato marka lacag uun baa la doonayay ordo iska baxina keyga ordana hayni inanta wad ma santay tamaan مع سلامة عنتي ذي مع سلامة ولال شقوة عني ننكي مات سندي دمعان صور كان هو قرح بداية أمالي دينا عنك وصور بل هو كان كل رقانك وطر هاي أن سوزاني سمو وناكسان الشاكذان إن عن سوى قبقبين الشاكذا كهل لسانا إن معنى واحد كوضا بالفيري هادا أذيق إسكابولاتي قريات كسوى بحى مغايدات كعونتين أنا ينسيدو كالي قريان كسوى بحى إسكابولا أيان هاي معنى عونتادا كالي كاليا إي إسكابولا نمدا حوغا واحد مدائنين عصبين لين تصالي هادا واحد كسوى غادا سلامة دي علي كليا ايا هادي فيليك كليا ايا تفير سنة حرارد اي غرا حمرا لكن غفك المركو كلاس عدو حوغا غرا حا ايو اللي اي هادا بنون مركا فير سيدو كالي ان ما شدن اي غيلين ايسا اوان اكسن او بلش اي جوكتي موكت كليا لكن مركا فير سنة ايضو دقول دقول عمل اي وحيو دم بكليين مركا حوغا والاقا في ايام معنا الا كالفوغاد الا اسكاشدو او الاسكرب صدافيا لكن ساعة كيف اذيق وادلا صعبتها نولا شيدي انا نحرو ايهن محايا لي انا قوحانا هاي قف اي قفر او جوكتو قفر ديدان ادون كان وجعلا هاي معنا محمين كرو معنا قفر ديدان حوغا هيرو اينا كحشدا قفينا هاي ها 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 اوغاي سبفي عنان اوغاي واصح ها الماي والدين تيني وجهي كالغرسدا واو ناكس انت هاي هاي بسم الله